دوست مره باير تري فند هو مشروع لوجو تلاقيه ين لوجو دي سوغران كديار ده هي وجاس نور مجال ده عاصمة ده هو عقل مدوق يا دوست مره وحنا مشروع عنده فري مدحوين كحيان كدولة جبلات كسجل مدوق علي داهر عيد ده فرك برامج كان لوجو دي سيحين داب كجران كديار ده هي عاصمة ده جل مدوق وعكق بحاح اللي بعنا وزيرو مامل كمجال ده دوست مره يهال وذن ده جران كديار ده وزيرك وزارة جديد كدولة سهوا ده جل مدوق عبد الرزاق محمود ايا شيغي ان اجران هولو كلي هو لقرشين يو ان غرونكا لغا قبطو تنا اي تاهي ميد هردعا مشروع سو اه مشروعات بدن اي لربا ان لغو هرماريا غرونكان اي سو سعوتو ران ويغاس او شغل لغا قبنا ايو ترمينال قروح بدن اي لغا دي سيدونو وحان رجين ان مشروعان ان لغو قوليستو وحان اسلينا ان شاء الله تعالى كباني كو قوليستي in oo hooshiisa si fiican ugu socoto si dhaqsi badan oo u soo gabagabeeyo si aan u suurta galino mashruucaad kale taayadana si inaan bilaawno marka waxaan u rajaynaa guul madaxweena ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in garoonka dhismihiisa uu muhiim u yahay amniga qayb weyn ka qaadanayo kordhinta dakhliga dowlad goboleedkaasi raanti airportkani ee dusmare boo airportada noogu muhiimsan oo maalin walba daily activity ay nooga jiraan hawshaas xindaabka lagu sameynayo kaliya ma ahan mataqaana qurxinta airport-ka amniga airport-ka qayb ka tahay waxay qayb ka tahay xafidnaanta airport-ka waa mashruuc aan in badan aan sugeynay oo ka kooban 7 kilometer iyo 400 meter insha Allah waxaan ugu xigi doonaa dhismihi airport-ka ayadana qaybo kala duwan ay iska kaashanayaan oo dhawaan insha Allah aan filayno hatta dawladda talyaaniga ay qayb ka tahay inay mataqaana hawl badan naga qabato xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybo badan oo iskaashanaya airport-kana dhawaan waa noo dhismaya galmudug waxa ka socda mashruuc badan shaqooyin badan maalin walba mashruuc baa la daafuraya mid baa la dhagax dhigaya taasina waa dadaalkii iyo awaamirtii madaxweynaheena Axmed Cabdi Kaari goor aan ku ballanay in aan galmudug u shaqeyno xaqiiqdii muddo kooban aan joogno waxaan rajaynaynaa Ilaahay duuyada shaqo badan oo inaan galmudug ka qabanno inta yartay aan joogno kambaniga ku guuleystay mashruucan waxaan ugu baaqayaa insha Allah wax quality leh oo lagu xasuustay inay dhisaan Ilaahay duuyada wasaaradaha hawlaha guud iyo wasaaradda gaadiidkana way ku kormeeri doonaan Umar Guxur Baynta City